شعبي نما يو هل كان ككعي دب كان كاسو جيسين تي سوق بدن قصارة هانتي هذين وإزجوز كبنادير يزبطال كالكال انتو دحيسو waxaana ka dhashay dabkaani qasaaro u badan hanti goobo ganacsi uu ku yaal isgooyska banaadir ayuu dabku gaarsiiyay qasaaro waxaana halkaas markii dambe soo gaaray kooxda dabdamiska ee gobolka banaadir waa dhawaa meeshan waxa ka dhacay dab aad qasaaro badan u geystay oo meeshan dhinaca banaadir isgooyska ilaa agaarada kalkaal aad u saameeyay dabkan waxa la sheegayaa inuu ka kacay koronto qasaariisan aad u badan walaal dabkan dab qasaariis oo aan yareen waay waxa hadda oo qasaar maal ma ahan qasaar nafeed wuxuu geystay malaa salaama inta hadalka hadda arkay ama ay muuqato qasaar aad u xoogan oo hanteedada ma ay muuqato laakiin inta arkay halka qasaar nafeed oo muuqato oo inta zmar bal dareenka dadka sidoo ah marka dabka kacay aad u xarigu xumaa oo liba ku gurto hooyo Soomaaliyeed oo inaysan hanteedada qasaar aad u muuqato laakiin inta in lambiga waxa hadda nafeed ma gaarin dalabaad wuxuu dabka kacay qaybtan macsarada ah iyo tukaamankii dhamaay caawooyinkii dhamaay hadda dalkan boqolkiiba toddobaatan waa la dimiyey boqolkiiba soddon haddaa hartay waxaana gurmud weyn ka qaatay qaybta dowladda iyo qaybta hormuud waa maasan yahay qolaasan leeyahay waxaana qolo gurmud ka qaatay weliba ciidamanka dowladda weliba kuwa xarama cadka iyo kuwa booliska waa maasan yahay agaasimaha guud ee gurmudka degdega gobolka banaadir iyo agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka banaadir oo goobta uu dabka ka kacay ka hadla ayaa sheegay inay la tacaalayaan dabkan isla markaana ee sida ugu dhaqsiyaha badan la u damin doonaan waxaan joognaa dabkii ka kacay caawa fiidkii isgooyska banaadir runtii oo ahaa dab aad baaxad weyn oo qeybo badan oo ka mid ah ganacsiga ku yaalla goobtaasi qaba qabsaday runtii dadaal badan oo ay shaqay sameeyeen shaqaalaha gurmadka degdega gobolka banaadir qeybo ka badan oo hadda la damiyey xooggiisii waa ku guuleysanay inaan damino qeybo badan oo hadda weli waa dhimana waa jiraan oo damintiisan ku mashquulsan nahay runtii khasaaraha ilaa hadda uu geystay ma qiyaasi karno wakii aan soo afjarnaa ayaan sheegaynaa wixii khasaaraha iyo baaxadda uu leeyahay dadkii waxaan ku mashquulsannahay hadda waa dumintiisii shaqaalaha gurmadka degdega waxay ku mashquulsan yihiin siday u damin lahaayeen waana rajaynaynaa inaan soo afjarna saacadaha soo socda waxaan ku guulaysanay intiisi badnee dabka inaan hadda hakino welina wuu socdaa laakiin intiisa badan waa ka guul keennay waxaana rajaynaynaa intii aanan xilliga dambe la gaarin in dabka uu naga soo afjarmi doono haddii ilaahay yidhaaho ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan beddel kheyr qabo siiyo dabkaanan caawa halkau hadda joogo oo ilaahay noogu ekeeyo musiibadiisa iyo dhibaatadiisanaysan hore noogu sii socon marka dhammaantiin waa mahadsantihiin waxaan rabnaa waxaan ku jirnaa xilligii gurmadka aan wada gurmanno qof kastoo muwaadin soomaaliyeeda oo ku dhaqan gobolka banaadir caawa waxaa waajib ku ah wixii uu awoodo oo dabkaani lagula dagaali karo inuu halkan soo gaarsiiyo waxaana rajaynaynaa inaan dabka ka guul keenno hantida uu hadda gaaray mooyaane meel cusub inaysan ku fidin ilaahay idinkiisa dhammaanteenna wada kaashan doonaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale waxa qeyba ka mid a magaalada muqdisho uga kacay dab iyadoo oo dabkaani intiisa ugu badan uu ka dhasho korontada u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna